bismillaahi wa kafa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn fawdadii adi sababa ayaanu la xansaari doonaa ee xasan sheekh maxamuud uu ku talagalka ugu sameeyey xarunta midooda africa ujeeddadii laga lahaa iyo natiijada ka dhalaneysa sida jaamacadda s m c horanba life aan idinkugu sheegnay baaritaan markaanu sameynay adi sababa dhacdadii ka dhacday waxaa ku gardarnaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ku talagal ayuuna u sameeyey oo ismaaciil cumar geelle ayaa godka ku riday ujeeddada lagalahaana waxaa weeye in etoobiya iyo abi axmed adduunyada barobagaando looga furo haddaba barabagaandadii sidee bay u bilaabatay fawdadii adhisababo sideebaa faa-iidadeeda xasan uu ku doonayay iyo soo carariddii uu soo cararay isagoo diblomaasiyadana toos aan ugu jarin nin aada u culus oo farmaajo markuu dalka ka talinayoy aan rajaynayo inuu geeyey qaramada midoobay safiirka soomaaliya u fadhiya new york ah u n k abuukar baalle oo aan rajaynayo inuu xawaadla u dhashay ayaa shalay toole wuxuu sii daayey khudbad qaangaad ah si furan qaramada midoobey abuukar baalle wuxuu ku dooday in madaxweynihiisi waa xasan sheekh maxamuude xarunta midooda afrika lagu qash qashaaday inuu gala loo diiday inuu ka khudbadayay loo diiday taasoo ka baxsan xeerarka caalamiga ah wuxuu tilmaamay sida aan laisugu halayn karin xarunta midooda africa ethoobiya inay ku taallo hadal u dhigma waxaan dhihi karaa abuukar baalle waa nin waxbartay waa nin diblomaasiyadda qaangaarka ah waana marka aan leenahay nimankan damul jadiid laleeyahay ama xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo wayna mucaaradaan markay khatar ay galaanna sistamkiisi kama maarmaan tusaale ayaan dhexdaasa markii arrinta ay ku adkaatay waa tii qadar uu ka degay xasan sheekh maxamuud uu farmaajo jilbaad qabsaday uu yihi siciid dani ila heshiisii inkastoo hadda uu ka baxay haatanna macnihi abuukar baalle waa tiimkii farmaajo meeshaasi de shaqada uu ka hayo qof kasta kama qaban karo saasuu u difaacaya nidaamkii inay burburiyaan way rabaan odawaa yuusuf raagi taliyihi hore ciidamada xooga markuu yaabo xasan uu u yeeraa marka kalena inuu duluu rabaa marka abuukar baalle waa nin wanaagsan laakin qaabka xasan sheekh maxamuud uu doonayay inuu uga faa-iideysto fawdadii adisababa macnehi dunida inuu uga gado waxay ahayd o aan idiin sheegayni waxay ahayd sida hadda bilaabatay in abuukar baale uu yiraahdo abuukarow hadal etoobia inay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga shek in xarunta midooda africa state loo diiday inuu ka hadlay shek inaan meesha ma arkayse gale la ii diiday shek isagaana meesha hub la tegay isagaana qashqashaad bilaabay isagaana ma arkayse macnihii sida madaxweyneyaada madaxweyneyaasha ay u dhaqmaan si ka duwan damcay inuu u dhaqmo isagaa gurmad dalbaday ciidamo ah sidii badbaado qaran kuwii lagu sheegayo balaayo qaran oo kale marka waxaan rabaa inaan sheego ma arkayse faa-iidada uu ka rabay xasan sheekh maxamuud fawdadii adi sababa tiyaatarka uu sameynaye sida uu rabo inuu ga faa-iideysto hadda way soo baxbaxaysaa marka ly qudbada khudbadaha noocaasi ee qaramada midoobay laga soo jeedina waad arkeysaan anigu markaan sidaas leeyahay xasan sheekh maxamuudi etoobia markay kulmaan haddii labadooda ay kulmaan anigu soomaali baan ahay ko haddii xasan uu gardaran yahay islaamka wuxuu ifaraayaa eo bani-aadamnimada inaan dhihi karo madaxweyneyga uu gardaran yahay maxaa yeelay dariska xaq buu leeyahy anagu jiran baanaa etoobia sida xasan uu sheegay weligeen ma kala guureyno hadii iyadu ay gar daran tahayna me haddi gar daran tahay waa tan hada mar walba aan leeyahay de badeen etoobia masiinayno anaga inay qaadato no aduunka commercial waa caadi in la heshiis la galo oo wax la kala kiraysto dunida waa sidaasi laakin badan qaadana ciidamaan la imaanaya oo markeyse anaa kontaroolaya sax ma ahaanba la taaganaha marka xasan sheekh maxamuud qiiq isku qaris waaye badda isagaa dhiibay haddana ma arkayse macnihii way la xumaatay aniga isoo maruu yiri waa kaa haystaa baa layidhi saaxiib maxaan kaa tuugaayaa marka xasan sheekh maxamuud soomaaliya badaheeda qofka dhiibay waa isaga dekedaha teramkii hore dekadda boosaaso ku taalla imaaraadka ninka u gacan geliyay sow isagu ma ahan islaam allow waayah ee dekeda ku taala berbera ninka u gacan geliyay imaaraatka sow isagu ma ahan haddana kuwa kalau raba inuu dhamaystiro badihii o dhan uu iibinayaa dekedihi u iibinayaa anigu marka waxaan ya so la yaabanahay mararka qaar dadka soomaalida ah qof baa lagu dilayaa xamar marka lagu dilo isla kuwii dilay bay cadaalad u raadsanayaan war qof adiga ku dilay sideed cadaalad u weydiisanaysaa hawiyaa meeshaasi jooga siiba hiraab oo ma arkaysa dowladnimo meesha ma taallo oo xataa ilaaladii xasan sheek maxamuud baa guriga lagu dilay waad ujeedaan waa la sharqoolay mareexaanimo isaaqnimo dernimo haddana saasay tahay intay idaacada soo istaagaanba waxay kuleeyihiin cadaaladaan rabnaa oo kii dilaybaa rabaa cadaalad inuu i sameeyo function taasi ma shaqeynayso marka dhalanteedka in la iska daayaan qaba xasan sheekh maxamuud marka qorshyaasha uu kalahaayo dhan haraan kugu sheegay fawdadan inuu si kale uga faa-ideysto rabay ciidamo milatariga soomaaliya ama xooga dalka ah dhanka iyo hirshabelle oo iyaguna degaya hiiraan iyo meelahaas oo degaaya waxay isku dhaceen ciidamo macawisley oo beesha xawaadle ah waxba la isuma reebanin waxaan u malaynayaa idaacadaha inta badan ma sheegayaan laba dhimasho ah iyo sideed dhaawaca dhacday waxaa laga dilay ciidamadii xoogga markay degaayeen macawisley baadisha sideedda nin ee la dhaawacay hal waa beesha abgaal toddobana waa beesha digl iyo mirifle qowmiyadda maryland labada la dilay midi waa abgaal midna waa digil aw mirifle waa maryland dowladda soomaaliya ma idiin sheegtay intaasi okay gurmud ma u haysaa kaaga sii daran way go-doonsan yihiin xaafado ma tegi karaan magaalo ma tegi karaan waa la horfadhiya macawiislaa hor fadhida habeen horaa ugu dambeysay cunto ay cunaan sidaay u nool yihiin ilaahay baa og laakiin dowladda xasan sheekh maxamuud ma ka haysaan iyo warfaafinteeda ciidankaasi intaay qaadeen meel ay geeyeen sidaa loo laynaayo marka wiilasha waxaan u sheegayaa soomaaliyeed war nin walba gobolkiisi isagaa leh waraha ku dhammaanina xasan sheekh maxamuud dowlad ma ahan dowladnimo ma doonaayo dictatoriyad buu doonayaa inuu idin baabi-iyo rabaa wardhegama leedihiin dhagelay wax maqal m kudinteen muxuu ku dhintay wiilkaasi diglimrleadda muxuu ku dhintay wiilkaasi yamaxay ku dhaawacmeen todobada digli mrle hadii la yiado ninka abgal xawaadlewsli hawiya islayihiin maxaa ku dhimata adiga marka in ciidanka la qaado meelahaasi lagu daadiyo lagu laayaal rabaa digl imriflaha markaas kadib dhulkoodii loosoo dabamaro fiiriyaa xasan wuxuu taagan yahay baydhabo ayaan ciidamo geynayaa oo hawiye ah kuwii digl imrifla joogay baydhabona wuxuu rabaa inuu kasoo kaxeeyo wax lala yaabo waay xasan sheekh maxamuud inuu dictatoriyad rabo waxaa daliilkugu filan belaysku utagay uu ku jeesjeesay ilaahay baan kugu dhaarshi hal maalin xataa tuuto ma u gaday goorme ugu dambeysay beleyska soomaaliya ma ku sheegan karaa hal joog oo dhar ah oo belayska soomaaliya labo sano ku dhawaaduu jooga xasan sheekh maxamuud xafiiska waxaa ugu dambeysay maxamed cabdillaahi farmaajo markuu imaanahay iyagaa gacantooda kusoo gata ama qaarkood xataa manihi harqaan ma geysan karaan ila nin duur ku jira wa ma arkayseman magaala geeskeeda jooga cirbad iyo dun bay isticmaalaan dharkii wuu jeexjeexmay belayska qaarkii amirooyinka ma qabato afarto laidinsoo sawiray oo madaxweyneha la kulmaa iska dhaaf xuquuq male wax ma haystaan ma arkayse afar bilood ciidanka caadiga mushaar lama siinin marka xasan sheekh maxamuud beleska ayuu rabaa inuu u dhiibo dalka milatary oo dhan soomaalia in laga baabi-iyo ciidan kalaba aan la arkin horaanu kugu sheegay sanad guuradii sideetanaad wuxuu ku yihi soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa boqol kun inaan gaarsiina beleska milatry looma ban oraa wuuu uyii wadamo waxaa jira bilaa militar nool etoobiaaan la darisnahay badaas weynaa lenaay xaan wuuu kule mlitr loma baa maxaan noqonayna marka sidi dumar oo kalemanala kufsanaya macnuhu waa sidaas marka xasan sheek maxamud jidka u hayo waa ujeedaan dictatoria dadkiiskaliya lagu laynaayo buliis oo guryaha galgalaya ninkii naagta m kantaroolaya jifka maaacuntay waxaas guriguri waxaas rabaa inuusameey somaalia hadhowdiina aa isdiaaci karin dhankaa iyo ceeldoon iyo goofguduudna ciidamadii joogay maryland makaarsiib iyo dowladda uu hogaaminayay madaxweyne lafta gareen duurkay ku dhaqaaqeen meeshay gaaraanba intaasi u dhaafi maayo dardaarankeen waxaa weyey libaana aduuniya akiraba barnaamijkan halkaa noo joogo hadda firdowsa